magaalada Hargeysa waxaa maanta lagu qabtay maalinta xuska xurriyadda saxaafadda adduunka. Munaasabadan oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay, waxaa soo qaban qaabiyey ururka saxaafadda Soomaaliland ee Soolja, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socotay ururada bulshada rayidka ah ee Soomaaliland iyo axsaabta qaranka. ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka saxaafadda Soomaaliland Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto oo ku dheeraaday maraaxilkii saxaafadda Soomaaliland ay soo martay iyo duruufaha dhaqdhaqaale ee ku gadaaman wariyayaasha ka shaqeeya saxaafadda Soomaaliland oo uu sheegay in ay dadaal badan muujiyeen. Ka urur ahaan, runtii ururka Soolja wuxuu u igman yahay uu shaqeeya waa laba ujeeddo ugu waaweyn: waa horumarinta saxaafadda, tayeynteeda, aqoonteeda, sidoo kalena waxa ururku u adeega oo uu ka shaqeeya difaacidda suxufiinta. Waa labada erooyin ee ugu waaweyn ee ururku uu fidiyo suxufiinta Soomaaliland. Maanta, maadaama tahay maalintii saxaafadda adduunka, runtii waxaa focuska la saaraa ama inta badan laga hadlaa sidii saxaafadda xorriyaddeeda kor loogu qaadi lahaa. Soomaaliland waa dal dastuur leh, sidoo kale waa dal xeer saxaafadeed. Labada xeerba, dastuurka iyo xeerka saxaafadduba, waxay si buuxda oo mugdarto u damaanad qaadeen madax bannaanida xorriyadda saxaafadda. Xubnihii kale ee iyaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa ka sheekeeyey horumarka ay saxaafadda Soomaaliland ku tallaabsatay iyo maraaxilkii kala duwanaa ee ay soo martay saxaafaddu. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa: waxaan u malaynayaa dhowr iyo labaatan sannadood ayaynu maalintan oo kale xusaynay. Waxaan xusuustaa oo aan u fiirsaday labadii sannadoodba in isku midi ma xusto. Labadii sannadoodba intii sannadkii labaad ee hore xustay rubiceed baa ka soo hadha waxa bedela intaa labalaabkeedoo kale oo cusub oo aan sannadkii hore fadhiyin. Maanta saxaafaddeennu dhallinyarada soo koraysa taariikhda Soomaaliland inay barato waa muhiim, si ay u ogaadaan waxyaabaha laga ilaaliyo iyo waxyaabaha la iska dhowro. Inta Mustafa Sacad iyo Axmed Ducaale iyo waa kuwa halkan fadhiya iyo Xuutuba, horta imika adeer wanaagsan baa leedino Xuutu waa nin oday isku kinahayn karaya, waa kun weyn, wuxuu noqonayaa guddoomiye saxaafadeed oo muddo dheeri xilkahay. Kuwii kale waqtigu uu ku koobnaan jiray haddaanay dowladdu ku ilaalinaynin. Ucud markaa qiimo weyn bay u leedahay inuu yimaado maalinta saxaafadda adduunka, oo xayaadaan u sheegay booskan anigu aan joogaa. Waa booskii warfaafinta muddo imika shan sannadooda, marna ku-xigeen baan ahaa, imikana aanaba fadhiya. Hawlo badan oo aan lahaa awgeed ayaan uga yimid inaan ka qayb galo xuska saxaafadda adduunka, xuska saxaafadda Soomaaliland. Muhiimaddaasay noo leedahay xisbiga Ucud halkaasuu ka taagan yahay saxaafadda. Iga qaado ma oran karo, ma i siinayso interview BBC da. Anigu waan jeclay inaad BBC da interview siiso in English, ma i siinayso. Waayo maxaan express kareen doonaa? Interest baa la wada ilaashanaya. Taa micnaheedu maaha in maada rayaal oo walaalayaal in laydin xidho micnaheeda maaha, in laydin dulleeyo macnaheeda maaha, in laydin jajubo micnaheeda maaha. Ee qaranka aynu wada ilaalino wargeysyada xixin halkan laga sheegay iyaguna, runtii anigu waxaan leeyahay arrinta ugu weyn garta aynu leenahay waxa weeyaan institutionka loo laabay xidhan baaqi dadka jirin waxa weeye in la sii daayo xorriyadooda loo celiyo. Taa waxay la tahay inaanu garu leenahay inaan nagu baaqano dowladda inay sii dayso institutionka xidhan. Wargeyska aadu ka mid yahay sidaan filayo wargeysyo laba wargeysyo kale halkan laga sheegay staan kuwa ururka hubin dacwadoodu waxay ku saabsan tahay, laakiin waxaan leenahay institutionkan xidhan waa in loo soo celiyo xorriyadeena, waa inuu ugu baaqaynaa dowladda. Maxamed Xuseen Jaamac, Telefishinka Caalamiga, Star TV, magaalada Hargeysa.